wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare marwe sabsam cabdi aadan ay weheliyaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada ayaa hortagtay guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada somalilan si loo naaqisho warbixin ay dhowaan soo saareen guddidaasi taasi oo qayb ka ahayd wasaaradda waxbarashada somalilan guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada somalilan xildhibaan maxamed cali xirsi ayaa daboolka ka qaaday in warbixintaasi ay soo saareen aanay ku sheegin in wasaaraddu waxbarashadu ay ku lig leedahay wax musuqmaasuqa ujeega iyo warbixintayada wasaaradda waxbarashada oo tuhun aan naga galay wasaaradda waxbarashada oo aan dhaleelnay wasaaradda waxbarashada oo aan musumaas ku soo ognay wasaaradda waxbarashada oo aan wax ka nin horta kuma jirto laalamiid ay ka jirta oo kasoo gooryaan wasaaradda waxbarashada kaada haba yaraada kuma jirto cudurka weyn ee taas waxaan filaya inaad lala qaadantay wasiirka wasaaradda waxbarashada somalilan marwe samsam cabdi aadan oo halkaasi ka hadashay ayaa soo jeedisay inay diyaar u yihiin in wax laga weydiiyo wasaaradda waxbarashada balse aanay habooneen in laga horlaco waxaanu jecelnahay inaad nala shaqaysaan oo laakiinse marka sidan oo kale xaq baan u leenahay inaad reportka noo keentaan aanu ku talagalno aana websaydyada aanay fiijanood intay kala baxaan aanay halkaa nooga ahrin soo maad garan inaad nala marka war laydiin keeno inaad dee noo keentaan oo tiraadaan siyaasaa jirta umaynaan baahaneen inuu miidiyuhuna dee aanu ka daawano in la leeyahay 113,000 marka runtii aan waxaan jeclahay xafiiskii wuu idin furan yahay albaabadii wuu idin furan yihiin xeerkaygii baa yaallo inaad degdeg uga howlgashaan falanqeyn iyo dood dheer kadib ay wada yeesheen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada somalilan oo diiradda lagu saarayay miisaaniyadda iyo kharashaadka wasaaradda ku baxa ayaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan maxamed cali xirsi oo ka xog warramay muhiimadda kulankooda hay-ada aanu arki doono waxaan ku ballan qaadayno saxaafadda ku ballan qaadana iyaga laftigooda in ay goobjoogyaal ka noqdaan sida ay maantaba ay ugu ahaayeen taasuna iyagana waxaan ka codsanaynaa oo aan aad iyo aad uga codsanaynaa in ay ilaaliyaan waxa lagu wada hadlay isa loo wada hadlo for example saaran siinaya imika roboodka soo baxay meel allaale meel ay kaga qoran tahay musuq maasaq baanu cid ku eedinaabayaad ku jirto hase ahaatee saxaafaddu waxa kusoo wada baxay oo la leeyahay musuqmaasaq ragaadiyo oo laga helay oo guddida eeshay intaasaa laga yaaba inay wasaarad badan oo ay wasaaraddan ka mid tahay misliidgaraysay oo noqotay inay difaacaan iska difaacaan musuqmaasaqan cidba ku eedeen geesta kale wasiirka wasaaradda waxbarashada marwe samsam cabdi aadan oo saxaafadda la hadlaysay ayaa xustay in guddidaasi isla qaateen in la wada shaqeeyo shir muhiima oo waxtar leh oon wax kala faa'iidaysanay oonu isku afgarannay oo muujinaysa in waddanka la xejeclo laga leeyahay waxa weeye waxaa la xejeclo laga leeyahay waddanka lacagta yar ee cashuurta inaka lacaga waaweyn inaga soo galaan in cashuurta yar waddanka soo gasha aynu daba soconno oo iyaguna daba socdaan annaguna aanu jecellahay inaanu shin walba meeshii uu maray aanu tusno oo de xaqiiqdii loona baahan yahay oo wax muhiima ah oo ummaddu ay ku kalsoonaato in ay u jiraan dad u naxariisanaya oo doonaya inay ogaadaan gobol walba wixii xaq u lahaa inuu gaadhay iyo inaanu gaadhin iyo waxyaabaha ka dhiman ee laga wada hawlgeli kara in loo helo ayaanu ka wada hadlaynay